waxaan wuxu leeyahay asalaamu calaykum sheekh waan ku salaamay marka hore waxaan ku weydiinayaa marka qudba jimcada ay socoto oo iimaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo marka hadii aan ku saliyo aniguna jimcada ma iga buraysaa alxamdulillah maya walow masala khilaafiya ay tahay khilaaf ka taagan yahay laakiin nabiga inaad ku salido sala allahu calayh waali wasalam ama qof soo galay oo dadka salaamay laga radiyo ama qof indhisaday oo alxamdulilaahi yidhi raxamukallahu la yidhaahdo oo masaa'il dhowr oo isku mid oo khilaafu ka taagan yahay khudbada inta lagu jira dadku ma samayn karaan mise ma samayn karaan nusuus cumuumaad iska hor yimid baana darteed keenaya qaar si guud wax u diidaya iyo qaar waxyaaba gaar si guud wax u faraya aniga waxaa raajixi lahaa inaan dhibaato lahayn oo la samayn karo wixii waajibaadka sharciga ah sharcigu waajibiyay hadday sababteedii timaado sida salaada taxiyada baa loo tukanayo kuwana in loogu salli karaa nabiga raajix saxilaha sal allahu calayh wasalam kasaa darteed waxaan leeyahay dhib ma laha billahi towfiq